ebuweyna isaga awood sare leh ammaanoo dhan isaga leh waayo ereygiisa ka uumay dadka xayawaanka cirka iyo dhulkaba. Samooyinka waxay soo bandhigayaan weynaantiisa, cirkuna wuxuu tusayaa siday u tahay farshaxanimadiisa cajiibka ah. Wax kasta uu eebbe sameeyey way fiican yihiin. Asalkiiba eebbe wuxuu umay dhulka iyo dhammaan geedaha, xayawaanka iyo uunka badda ku jira. Eebbe dhoobada wuxuu ka qaabeeyey ninkii ugu horreeyey, kadibna sankiisu ku afuufay neefta noolosha. Qofkii ugu horreeyey waxaa loogu magacaabay Abka Aadan. Kadib Ilaah wuxuu abuuray qof dumar ah si ay u noqoto wehel iyo xaaskii Aadan, waxaana loogu magacaabay abuurta Xaawo. Ilaah Aadan iyo Xaawo wuxuu siiyey heybaddiisa, awooddiisa ka abuuray rag iyo dumar si ay u yeeshaan xiriir isaga u dhow. Ilaah agtiisa farxad ayay ku noolaayeen beertii la oran jiray Eeden, maanay jirin silic iyo geeri toona. Eebba wuxuu Aadan ku amray, miraha geedaha beerta ku yaal oo dhan waad cuni kartaan hal mooye, haddiiaad cuntaan mirahiisa waad dhiman doontaan. Laakiinse Ibliis ayaa Xaawo duufsaday inay mirahii Eebba u diiday cunto. Mirihii ayay soo goosatay wayna cuntay, qaybna ninkeeda ayay siisay wuuna cunay. Iyaga ficilkooda xishood darrada ahaa ee cadeeci darrada waxaa go'ay xiriirka iyaga iyo Eebbaheenna u dhexeeyey. Eebbe waa daahir, qof aan daahir ahayn ma la joogi karo. Kadib Ilaah Aadan iyo Xaawo beerta Eeden bannaankeeda ayuu soo saaray kana mamnuucay, ceebna la dhibtoodin waayo Ilaahooda ayay ku xadgudbeen. Taasi waxay abaalmarin u noqotay inuu faracooda xanuun iyo dhimasho dhaxlaan. Laakiin Eebbe ku talagalkiisa ma ahayn inuu noo cafiyo ceebta dembigeenna. Kadibna wuxuu dadkiisa u diyaariyey dariiq uu ku soo celin lahaa xiriirka u dhexeeya isaga iyo innagoo ah faracii Aadan iyo Xaawo. Qoraallada Eebbe wuxuu noogu muujiyey ku talagalkiisa oo ah inuu bini'aadanka ka badbaadiyo ciqaabta ay kasbadeen, kana cafiyo dembiga iyo ceebta ay geysteen si ay dib ugu noqdaan xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey. Eebbe wuxuu biriq ugu talagalay u muujiyey Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim eebbihiisu rumaystay wuuna isku halleeyey. Eebba wuxuu Nabi Ibraahim ugu ballanqaaday inuu barakeeyo qaramada adduunka oo dhan dartiisa. Wuxuu kaloo u ballanqaaday inuu faraciisa badinaayo sida ciidda badda iyo xidigaha samada oo kale. Nabi Ibraahim Ilaahiisu rumaystay, kadib Ilaah wuxuu ka dhigtay adeegiisa xaq ah, wuxuuna ugu magacaabay saaxiibka Ilaah. Maalin ayuu Eebbe ku amray Nabi Ibraahim inuu wiilkiisa gowraco si uu u jarribo Nabi Ibraahim rumaysadkiisa iyo dhaqankiisa. Nabi Ibraahim wuxuu ogaa inuu yahay wiilkan keligiis Eebbe ugu ballanqaaday inuu faraciisa badinaayo dartiis, haddana Eebbihiisu rumaystay ereygiisana ku dhaqmay. Sidaas awgeed Nabi Ibraahim wuxuu isku diyaariyey inuu Eebbaha u gowraco wiilkiisa. Laakiinse Eebbe wuxuu ku yidhi, Ibraahinow, wiilka ha dhaawicin, haddana waan ogahay inaad iga cabsato oo aad diyaar u tahay inaad ereygeyga ku dhaqantid. Kadibna Nabi Ibraahim urtiisa ayuu ka arkay wan geeso leh oo duurka ku jira. Wanka Eebbe u keenay ayuu soo qabsaday, beddelka wiilkiisa ayuu u suuriyey Eebbe. Markii Eebbaha naxariista badan uu ku bedelay wiilkii Nabi Ibraahim wankii, tusayna inuu ka jecel yahay Nabi Ibraahim iyo dadka oo dhan. Waxaa kale uu muujiyey ku talagalkiisa inuu keeni doono suuriyadii ugu dambaysay beddelkii bini'aadamka. Eebbaha naxariista badan lahaa wuxuu horay kitaabkiisa daahirka uu ku muujiyey inuu soo diraayo qof daahir ah oo u dhinto
بدلك بين آدمك دنبيغودا سي لوغو عفيو دنبيادودا إيو عيبتودا لونا أسترو لماشي ديسو وحاي ديبسو عيلسي هريرك إيبا رسول دي وحاي هورو قفكاس أغو ما عدرين دوبانها مسيحة وحاينا ساداليين إيبا إنو سو ديرايو ويل كيسا دوبانها مسيحة و أمد أوردن بدبادين دونا إيبانا اللو وذاقي دونا تا رسول الله هوري وحي ساداليين وح بدن أوكو سابسن هوشة دوبانا مسيحة إيو وحيابا كل عدونا إيكو هوريا نبي داود وحو ساداليي إن إيبوكو أندعون دونا مسيحة كونا أوران دونا أديغا ويل كيي باتهاي رسول الله هوري مسيح وحي سربيب أغو مقعابين ويل كا إيبهي وحي أهيد إن أي تسان أمد دوبانا مسيحة هريركو أغو دو لليهي إيب كيغا عانتيسا ميدك تأها إيب هل كيسونا وحو تسلا هوشة بدبادينتا إيو بقرتيني مدى أدونك رسول إشايا وحو ساداليي قبر بكروه إن أي أوروبيسو ويويل دالي دونتو رسول الله وحي ساداليين إنو مسيح قدران دونو تولد بيت اللحم وكسو قلي دونو يروسلام دمير سيدا سلطان أوكالي وميد كميد أحرتيسا وقلو إنو كسر قولي دونو صد سموني وقالين نبي يدي وحي ساداليين إنو مسيح نفتيسا سوري أو هبين دونو لمشادنا أيو كسر كعي دونا رسول داني المسيح وحو أغو مقعابي ويلك آدنها ضرورها دحدودا أيو كر أبحي إلا أيو جندا إله نسينا أيو أود ويلجيس وكم معمولو ومد أدونك أوردن سيد دائمة سيد عيسى لبكون أصنا كهر أيو أدونك كنولا مركي أي دتكي أركين معجزينكو سميني وحي ليابين ونب ننكل ويدي إنو يهي دوبنا مسيحة إيو إنكالي نورشا سيد عيسى مسيح وحيو أكيد سيدي أي أساداليين نبيالكي أو أهيد دوبنا مسيحة سيدو كنولا فيلم كان وحونا تسينيا نورشا سيد عيسى مسيح وحيكو قرنتهي كتابك إنجيلك أه فيلم كان جلاء أيا كالينتي سيد عيسى مسيح متلايا إنكستو أوسان استاهلين كالينتاز إنو متلو واسي لا سميي سيداس درادد وحا معقول أه إن أنفهنو كنفا إذي سنو نولوش سيد عيسى المسيح قعليو تيوفوليس وحان كوسو قريا وحكاست سيدي ودعين سيادو قاتد وحي أدمغشي وكوساب سن دوبنا عيسى المسيح إنا يرونيهين وقتي او بقول كيسر أغسطس او هيستي روما بقول هيرونا او وكيل او اها قبولك يهودية إلا وحو أسو ديري ملك الجبريل سي او او وحيوض قبر لي راهدو ماريان او بكراه كونا نوليد تولاد نزاريت ماريان ايها عبسان إلا باكو دورتي واد ورسن دونتا او ادلي دونتا ويل او واحد كو مغعابي دونتا عيسى الله وحان اهي بكرا سين كو اوريسانيا روح القدس كا ايا ايمان اود الى وي كو غوغسمي دونتا انو غادلي دونتو و هو اهان ميداد وين لوغي ييري دونا ويل كانو سريا كدبنا مريم وحي بوقتي ان اديرتد اليزابيث او مارليس اهي الهنا معجزيسا كو اوريستي اليزابيثي مريمي إنا أدير سودوو أوينو دم بادوكو بركيسان تا ولينا وحا بركيسان عنوغا آد سيدو الفيري سلانتا دا مركو مغلاي فرحاد بو دقدقاقاي عنوغا آن سيدو قلبيغيغ ربيغو أمانا روحيغ أياكو فرحسان إله بدباديها وحي إيغو مغعداري دونا أمد أودن تي بركيسني Oasis, Naman Rigan and Rosario, Amarca Soba, Bor Kaiser Augustus, Waha Kuchiridona, Tirikov, Naman, Deganada Galilee, Yo, Judaya, Batkua Ina is Kutivangilian, Asalka, Halka, Ekasojivan.
sida awgeed yuusuf wuxuu aaday tuulada baytulaxam ee ka tirsaneed gobolka yudaaya si ay isaga diiwaangeliyaan isaga iyo maryantii u doonayd. Markay halkaas tageen baytulaxam, meel ay ku hoydeen ayay waayeen, waxayna ku hoydeen moorada xoolaha. Halkaas ayay canugii ku umushay. Habeenkaas meesha waxaa joogay ari jirro bannaanka baytulaxam arigooda ku daajinayeen. Si kadisa ayaa malaa'ig ugu muuqatay, ilaahna nuurkiisa ku iftiimiyey dhinacyadooda. Caawa tuulada baytulaxam waxaa idinku dhalanaya badbaadiyaha duubanaha masiixa oo ilaah ballan qaaday inuu u soo dirayo dadkiisa oo dhan. Isla markiiba erijirtii baytulaxam ayay tageen, waxayna arkeen canuggii dhashay oo dardhex jiifa. Ilaah ayay ammaaneen, farriintii wanaagsanaydna ku naadiyeen inuu dhashay badbaadiyaha dadka oo dhan. Maalinta siddeedaad dhalashadii cunugga kadib waa la guday. Yuusuf iyo Maryam waxay cunuggii geeyeen macbuudka Yeruusaalem si ay naftiisa ilaah ugu hibeeyaan. Macbuudka waxaa joogay wadaad caalim ah lana dhihi jiray Simcuun. Ruuxa Quduuska wuxuu caddeeyey inuusan dhimanayn intuu ka arkayo boqorka duubanaha Masiix. Ilaahayow, ballantii aad iga qaaday waad ii oofisay, hadda kadib adeegahaaga oofso. Indhahaygu waxay arkeen badbaadiyaha, cunigan Rabbi baa doortay. Rabbigu ha idin barakeeyo. Kadib markii sharciga Ilaah ka rabi guteen, ayay tageen Yeruusaalem, muddo kadibna u soo noqdeen tuuladoodii Nazareth. Markii wiilka Ciise 12 jirsaday, ayay Yuusuf iyo Maryan u soo wadeen Yeruusaalem, ciidda furashada reer Bani Israa'iil lana yiraahdo ciidda kormarista ee Basax. Markay ciiddii ka soo noqdeen, waxay u maleeyeen inuu Ciise la socday qaraabadii safarkooda, laakiin Yeruusaalem ayuu ugu soo haray. Markay waayeen Yeruusaalem, ayay dib ugu soo laabteen raadiyeena. Maalinta saddexaad ayay macbuudka ka heleen isagoo caalimiinta diinta reer Bani Israa'iil la socda. Waayo culugaa xikmadda leh, halkuu buu noogu yimid. Wiilkan waa reer Naazareth, inuu nala socdo baan moodnay. Ka raalli noqda qaskiisa. Qof kastuu hadalkiisa xikmadda leh maqlay wuu la yaabay. Wiilkaygiiyo, maxaad sidaan noo yeeshay? Annagu aad ayaan kugu murugoonay sidaan kugu heli lahayn. Maxaad ii raadinaysaan? Ma ogidiin miya inaan guriga aabbahay hawl ka hayo? Waalidkiisa ayuu uula noqday Nazareth, wuxuuna ku barbaaray xikmadda Ilaah iyo dadkii dhaqanku wanaagsan lahaa. Sannadkii 15-aad ee boqor Kaysar Tiberius, markuu Bilaatus guddoomiye ka ahaa gobolka Yuhuudiya, boqorka Heroodna ka talinayay gobolka Galiili, Kayaafas iyo Anaasna ahaayeen hogaamiyaasha diinta, ayaa codkii Ilaah Nabi Yaxye meel banna ugu waxyooday. Wuxuu maray webiga Urdun, isagoo dadka ku wacdinayo in lagu biyo daahiriyo si calaamad ugu noqoto inay dembigooda ka toobad keeneen. Dembiyaalkiin ka toobad keenaa oo biyo halidiin ku daahiriyo, Ilaah dembigiina wuu dhaafayaa. Sida horeba lagu sadaaliyey kitaabka Rasuul Ishaya, od nin ayaa ka yeerayo meel ban ah oo leh jidka u diyaariya Rabbiga imaatinkiisa, jidka asiga ku soconaayo toosiya, dooxo kastana buuxiya, taag iyo buur walba sima, jidka meermeerka toosiya, jidka rafka ah sima,
أمد أوران وحي أركيدونا إلها بدبادنتيسا إذنك إلما بيسوي محانا لفريا نقا جهدين أهلا نعاوي هادي أديقو آد قوليداي سيدالغو فريسي كان وحبا هاي سنين كي أنتو هاستا هلا خيب صدادتك نبيو أناو عشور قاضي يالبان نهي محانا لفري عشور تلايدنكو عمري كبادن هخاذننا أنا قاسكرتين محانا لفري خوفنا مال كيسا هكو هوغينا خوفنا بلا دنبي هكو نرينا مشاركينا كو قنعا نوشك أذيك مسيحة دوبناها مياتاهي أنيكو بيو إيا إذنكو داهرين أيا لكن سيوحان إما دولنا خوف أنيكا يو مهيسان أنا استاهلين إنا كبيه سفرو إساقو وحو إذنكو داهرين دولنا دب إيو روح قدوسك شابيس فرور كواديار سي أي أغوتوان بالك قمديغا كدبنا بغاركو قيام روح القدس كروح القدس الدقي سيد عيسى إسحاق القاب قولي له عد أيا سمد كير أوله هذه هو حتى يويل كيغا آد بنكو قنا سنه دوبناها سيد عيسى مسيح مركو صدن سنو قاري أيو هوشي سبيلابي markii lagu bii daahiriyay wuxuu ku soo laabtay webiga urd isagoo uu ruuxa quduuska u hibi una hoggaamiyay meel banna afartan maalmood ayuu ibliiska jaribay waxbana muusan cunin عك إبليس كوح وكير سيد عيسى هذه هذه ويلك إله تهي رجحان أبد الكبيس وقرن تهي إن ذاتك كبيس كلي يا ونولان سيرجيل أكون ولادان كدب إبليس كي أيها سيد عيسى كرو قادي وحونا تسيب غورتوين كي دوني دا أوردن كونا يري وآدي كان أنسينا يوينانت إي تاجرنا مدى دوني دا أوردن آنيق أيها لئي ودي سيي إنان كي آن ربا آنسيو هدي آنيق آدي عابدد بغورتوين دوني دا أوردن آدي آنكو سينا يا ويقرون تاين ربي إله كلي لعابدو أو إساقال آدي عو كدب إبليس كأيا سيد عيسى وقاضي يروسلم هل كأقوس الرئيس إيه معبود كأيو ساري كونا يري هدي ويلك إله تهي هل كان إسكتور محايلي ويقرون تهي ملائكتي سنكو أمر دونا إني أذيك دوران أو أيكوس عبهوريان أكتادن أيح جارين ويقرون تهي إن هذا ربك إله تشريب كريم Thank you.
jirribaadii Ibliiska kadib, Sayid Ciise wuxuu ku soo laabtay tuuladii uu ku barbaaray ee Nazareth. Iska waran waa nabad. Maalintii nasashada reer Banu Israa'iil wuxuu aaday sidii caadadu ahayd barkulaanka reer Banu Israa'iil. Looguna yeeray inuu akhriyo qayb ka mid ah Rasuul Ishaaciya. Ruuxa Rabbi ayaa I kaalmeynaya. Wuxuu ii doortay inaan u naadiyo fariinta wanaagsan masaakiinta. Wuxuu ii soo diray inaan naadiyo kuwa xiran siina daayo indhoolayaasha argooda u soo celiyo. Inaan xoreeyo kuwa la cadaadinayo. Oo ugu naadiyo waqtigii Rabbigu badbaadin lahaa dadkiisa. Si wanaagsan ayuu u akhriyay. Qoraalka quduuska ah maanta way rumowday sidaad u maqashaan ee loo akhriyay Sadaashana miyey rumowday laakiin duwina masiida oo kaliya sidaan ku ogaan karnaa in qoraalka nuflay ana diima maay doontaan dabiibo adigu bay is dabiib iguna dhihi doontaa hadda mucjiso ku sameey tuulada sida tii magaalada Kafarnaum degesta weligaa nabi tuuladiisa laga ma soo dhaweynin erayadan sayid ciise isku cadeeyay inuu yahay masiixa oo ilaah u madax duubay una soo diray inuu dadkiisa badbaadiyo laakiinse reer Banu Israa'iil qaarkood way diideen inuu duubanaha masiixa yahay intay qabteen ayay jiideen rabeena inay qarka tuuraan way dilaan oo way u noqon weysay laakiin dhexdoodu maray wuuna ka tagay kadib wuxuu tagay magaalada Kafarnaum oo ka tirsanayd gobolka Galiliya waqtigaas ciidanka Roomaanka ayaa waddanka Israa'iil haystay boqorka Roomaanka oo dunida ugu talinayay xog inuu ku xukumo ayaa reer Bani Israa'iil haystay sidaas daraadeed iyagu waxay u baahdeen badbaadiyaha duubanaha masiixa si ay ugu xoroobaan adoonsiga nabad karkiina ha ahaato sidoo sidoo kale doontaada la isticmaali karaa Simon oo dabcan nagama tagaayo sooma aha nala hadal nala hadal oo nala hadal iso nala hadal maalin ayaa laba nin tageen macbudka si ay ugu bariyo tamaan mid wuxuu ahaa faarisii kan kalena ee canshuur qaade faarisii keligii intuu istaagay ayuu baryootamay ilaahow adan kugu mahadinayaa anigu ma ihi bakhayl ama qiyaano leh ama macsiire sida dadka kale waxaan kugu mahadinayaa inaan ahayn sida canshuur qaadahaas oo kale usbuucii laba jeer ayaan soomaa waxaan ku siiyaa 10 meelood meel dakhligayga laakiin canshuur qaadii wuxuu ka istaayay meel fog wajigiisana kor uma jeedin xabadkiisu garaacay yirina ilaaha uu ina xariiso dambiila ayaan ahaye waxaan idiin sheegayaa canshuur qaadahaas ayaa ilaah ka raali noqday oo na xaggiisa xaq ku noqday qofkiisa saraysiiya waa la hoosaysiinayaa oo kii ishoosaysiiyana waa la saraysiinayaa doonta uri xagga moolka adiga iyo wehelkaaga shabaqiina biyo ku ridaa si kaloon u qabsataan alla macalinow caawa oo dhan si aada ayaan u howlgalnay waxna ma soo qabanin
laakiin haddii aad adiga tiri shabaqyada aan ku ridaynaa. Yacquubow, Yoxanow. Yacquubow, Yoxanow, kaalay halkan na caawiya. Ma awoodno, waan mashquulsanahay. Dami way tagi doonaan. Sayidow, iga fogow. Anigu dambiile ayaan ahay. Ha cabsanin. Kaloon ma dabi doontii ee waxaad dabi daad. Ii imaada, hadalkayga dhagaysta. Ilaah nolosha runta ah ayaad ka helaysaan. Ilaaha dhagaysta intuu idin hadlaayo raadraadiya uu naxariis dhow yahay. Qof kastaa dembiga ha iska dhaafo, wax shar ahna yaysan ku fikirin. Qof kastana rabbiga ha u toobad keeno. Naxariis, nabad, dembi dhaaf iyo farxad ayaad ilaah ka helaysaan oona ku noolaanaysaan. Fiiri wuu soo socdaa waakan. Sidiisow, iisow, badbaaday gabartayda oo keliya. Sayidow iyo naxariiso, way dhibinaysaa, waana 12 jir. Isoo raa, fadlan, fadlan. Yeriso, waan ka xumahay. Isoo. Gabartaada mar hore geeriyootay. Ha dhibin mar kale macalinka. Ha cabsanin, irumayso. Way soo noolaanaysaa. Ha u barooranina. Ma aysan dhiman, way hurudaa. Yariisey, soo noolaaw. Si waxay cunto. Idayso. Odnaha u sheegin waxa halkan ka dhacay. Marka kadib Sayid Ciise wuxuu arkay canshuur qaade la yiraahdo Matayos Lawi oo fadhiya irida canshuurta lagu aruuriyo. Xartayda noqo.
سيد عيسى وحو آدي تاق ساريحة جيدة هبين كاس أردن وبريو تماي او مركي واغ او بريي وحو كاد دورتي لبا ايو تبان حير وحو نا كدقي او نمغا عابي رسولو كواسي وحاي اهايين سيمون او لغو مغا داري بوتروس انديروس او بوتروس ولالكيس اه يعقوب يوحانا فيليبوس بارتولوميوس ماتايوس توماس يعقوب إن ألفايوس سيمون أولديه جري وداني يوداس إنا يعقوب إيو يوداس إنا إسكاريوت وقدام بنتي سيد عيسى عنجليي مساكين تو واد بركيسنان إنسان بقرتو إله إذن كاله باهنا ياشو واد بركيسنان إنسان وانا درج دونتان برتو ياشو بركيسنا ذا وقصري دونتان كوينا درتي لو دي ذا إن عيلونا عيبي أي أويل كأذنا درت سلوشر إنسان يو أيا بركيسان فرحة خيرية عيارنا مركي دعو أبال مرن أدوين أيا لا إذن كوكي ذي كنا ذا سنتي قدي هرا أيا النبي ذا سدان أكل أصل أنجري توني سيدي كوين الأمانة يواد هلاقمي دونتان سنجي قولي هورينا وحي أماني جير النبي ذا بنت أها وحان سيدين شيغي يا كوين إمغلاو عدوين التعال هذا كوى إذن نعيب وحفي عنو سمايا كوى إذن إنكارنا ودعوية كوى إذن حمينا إله أبريا هديه قف كاير رباحو دمانكا دمانكا كلنا ودي هديه قف جو آجا قاتو شارك آجا نقدر قف كستاو وحكا بريا سي قف كي وحاجة قاتا ديب هو يدينين داتك كلا أسمه تادربت إني كوسمه يان هديات شعلاتان كوه إذن شعلو كلية محاد كبورا كوه بيسان دن بيليال كوبا ويت شعلين كوه شعل هداد وناجسان كوه إذن وناجية سيدي إلهي داتك كلا رال إذن كان قونا يان مايا دن بيليال كوبا سيدا سايه سمه يان أوف سيدابو أتابان كرا سيدي بقول حدك رأي هذا أوف أوف يا
مايا جعلاد عدوغينا وسمايا وحفي عن وحنا اما هي يدينكم كسوغينين قديس هديا سيدا سميستان اجركينا ايا وينانيا وحد نقنسان عروتا كان اله اوغو سريا اله اورون ياكو امهدي كو شرط اهبا نحرس لهذا سيدا بهن يدينكم نحرستو سيدي ونبت بادي ها حكومينا يا لدين حكومينا ها ايدينينا يا لدين ايدينينا عفية سي لدين عفيو ربي يو جدك اغا نغو هك سيا وعلى ايدين سين دوناي قياس تاد ديبتان ايا لدين سين دوناي نينين دولا ما هي كرنينين دولا كلا هديو سيدا سيارة لابد بس قلت كم هذا عيان تفك إيش إذا كتيرة ما حاك تصي أو كتيرة تيركا إيش هذا كتيرة سيدا ونهاك ربيو حتى أيام كوبا هيا دي كل شيء كنا نوجي سي أيا بركيسن وليه حياة بركيسن كوا إلى رجيس مغلا كنا رقما وان جعلان لها إنا ننكم برتو ما هو مالين يساعينو دوبانا مسيح يهي وذات كان دين تاوحو سيد عيسى وقو مرتقاذي إنو لعشيو وحونا آدي قر جيسى ونفر يستي إنو وحلعونو عرور يهي مرتيان كتاقا وادي ما خشان باها عرورتان واي لبادينهين لكن سي واي فيعنيهين محي هل كان كسر ميني سيناكتاني أوف محيال كان كسوميني سان هادي نين كان رمتي مبيي هاي وحو اوغان لها ناكتن إساقة تاباتي وحو اوغان لها نو ادن بيه اوكونو شاي سيمانو وان اوغاي نو عاي قفتن تهي واحد ران كوش ايغو waxaa jira laba nin oo lacag nin deemiyay mid wuxuu ku lahaa 500 minna konton minna kama gudi karin kadib uu dhaafay dinti mid kaba aad u jiclaanaya waxaan u maleeynaa kan dinti badan loo afiye waa saxan tahay markii saayada waxaan imid gurigaaga lugu dhaqashana ima siinin wiilasa iyada waxay ku dhaqday lugu heega ilinteeda kuna qalajisay timaheeda igu ma soo dhaweynin salaam dhunkasho laakiin inta ka imid lugu heegay dhunkanaysay madaxiga igu ma shubin saliid laakiin sayada atar macdun ah ayay lugu heegay ku daadisay kadib waxaan idin sheegaa jacaylka weyn oo ay muujisay wuxuu cadeynayaa in dunuubteeda la cafiyay laakiin kii in yar loo cafiyo in yar buu jacayl muujiyaa dambiyada waa la cafiyay waa galniba waxa ku meeshad kaaga ayaa ku badbaadiyay nabad ku baray kan weeyo ila hubo waxa fi karo ka fur weeyaan suu ku dhig karaa ذلك سيد عيسنا وحو كسابسنا باريدا فرينتا واناكسن اي بغرطو يدا إله لابا ايو طبانكي حرتيس احا إساقا يراعين سيدوكالي قار هوين اح او إياغانا لغدوي شايدان كهون هوين كاس او احا ماريانتي رير مقدالا يو آنا او نينكيدو احا يوسا او بغرطي هيرود اديغا او احا ايو سوسانا
Herod oo Roomaanka u soo magacaabay inuu ka taliyo Galiili wuxuu xabsi dhigay Nabi Yaxye. Waayo wuxuu gurigiisa ku tilmaamay mid uu dambi ku galay dumaalka dumaashidiis walaalkii nool. Markii aan soo dhawaanay tuulada Naciim irideeda, waxaan aragnay mid la wado kan ninta hooyadii carmalad bay ahayd. Markuu Ciise arkay iyada, qalbigiisa waxaa ka buuxsamay raxmad. Wuxuu taabtay naxashkii, wuxuuna yiri, barbaaryahow kor u kac. Kadib meydkii wuu fariistay. Ciise wuxuu dib ugu celiyey hooyadiis, weydii asaga, ku dheh miyaad tahay kii aan sadaaliyey inuu imaanayo, ama miyaan sugna masiixi kale? Sayido. Sayido. Nabi Yaxye ayaa na soo diray inaan ku weydiino haddii adiga aad tahay kan la sugaayay ama waxaan sugnaa qof kale. Yaxye u sheegay waxaad maqasheen oo aad aragteen in dhoolihii uu arki karaa, curyaankii uu socon karaa. Kuwii aan iyo shakinin ayaa aad u barakeysan. Fadlan, kori qad. Garabkeya ku saaraya. Haddam arkaysa. Sayid Ciisan arkaya. Nin beerilay ah ayaa baxay inuu beerto. Intuu firdhinayay ayaa abuurkii qaarkiis tubka dhexdiisa ku dhaceen laguna istaagay. Shimbirihiina way cuneen. Qaarkiisna dhul dhagaxa bay ku dhaceen. Biyila'aan abuurkii dalaggii soo dhasheena way engegeen. Qaarkiisna waxay ku dhaceen dhul gacoonyo ah. Waxayna dalaggii la soo dhasheen qodxo, wayna dhuun qabteen. Qaarkiisna dhul carastan ah ayay ku dhaceen. Abuurkii wuxuu dhalay miro, boqol jibaar midkiiba. Macallinow, dadka maxaa tusaale wax ugu baraysaa? Ilaah ayaa idin siiyey jirta boqortooyada inaad garataan. Kuwa kale tusaale ayaan wax ugu sheegaa si ay u fiiriyaan waxna u arkin. Oo way maqlaan mana fahmaan. Waa sidaan macnaha tusaalaha abuurkii. Abuurku waa eray Ilaah. Abuurka tubta ku daatay waa sarbeeb kuwa Ilaah ereygiisa maqlaa. Ibliis ayaa imaanaya oo ereygiisa qalbigooda ka bixinaya si ay u rumaysanin oysan u badbaadin. Abuurka dhulka dhagaxa ku dhacay waa sarbeeb kuwa ereygiisa maqlo aad u farxa. Rumaysigoodu wuu yar yahay. Waxay rumaysanayaan wax yar. Markay jilibaaddu timaado, way kala firdhayaan. Abuurka ku dhacay dhulka qodax ahna waa kuwa ereygiisa maqlaa. Walaa taajirnimada raaxada naftooda ayaa rumaysigooda ka dhuun qabanaya. Mirahoodana ma bislaadaan. Abuurka dhulka carastan ku dhacayna waa kuwa Ilaah ereygiisa maqlaa, rumaystana kuna dhaqmaa qalbi wanaagsan. Noloshooduna miro wanaagsan ayay dhashaa. Qofna intuu laambad shido baaquli kuma daboolo. Sariir ma hoos geliyo, laakiinse meel laga arkaayay suraa. Ee dadka soo gelaya guriga u arkaan iftiinka. Wax kastoo qarsoon bannaanka ayaa la soo dhigayaa. Wixii la daboolana iftiinka ayaa la keeni doonaa. Ka taxadir haddaba sidaad wax u dhegaysato. Waayo mid kasta wax fahma wax badan ayuu garan doonaa. Mid kastoo rimin garashada Ilaah intii yarad uu haystay ayaa laga qaadi doonaa. Hooyada iyo walaalahabaa bannaanka jooga rabaan inay ku arkaan. Waayahay hooyada iyo walaalahay waa kuwa Ilaah ereygiisa maqlaa oo kuna dhaqma.
maalin sayid ciise iyo xirtiisa waxay fuulin dooni iyagoo u gudbay daanta kale ee laagta. intay doontu socotay ayuu hurday. Sayidow, sayidow, ciisow, waan dhiman rabnaa. Irka ayaana qaadaya sayidow, waan quusi rabnaa hurdada ka kaca ee nu badbaadi. Aaway rumeysadkiinnii? Waxayna u sii socdaaleen ilaa iyo gobolka Gadaara oo ku tiilay geddiga kale ee laagta marka laga yimaado gobolka Galiilii. Wiilkii ilaaha ugu sareeya, maxaad iiga rabtaa? Waan ku baryayaa, ha ii qaabin. Magacaaga ii sheeg. Waan badannahay, waan ku baryaynaa, hanoo dirin adaabta naareed. Nogolaaw, inaaran horintaas doofaarka ah galno. Xish, soo laabta. Xish, xish. Ruuxamada xunxun way ka baxeen ninkii doofaaradayna dhex galeen. Halkan ka tag. Sixiroole, nadaaf, halkan ka fogow. Naga tag, tag, halkan ka tag. Meeshaad ku socoto ayaan ku raacayaa. ii ogolow inaan ku raaco. Guriga u laabo. Dadkan u sheeg wax ilaah kuu sameeyey. Sayid Ciise Masiix iyo xirtiisa waxay tageen meel bannaan ah oo u dhow magaalada Baytul Saciida. Laakiin dad badan ayaa ogaaday wayna soo raaceen. Markii galabtii la gaaray, Butros wuxuu yiri: Sayidow,
dadkan iska kala dir si ay u tagaan tuulooyinka iyo beerahooda ku wareegsan una raadsadaan cunto iyo meel ay ku hoydaan. Halkan waxba ma yaallaan. idinku naftiina waxay cunaan siiya. Waxaan haysano waa 5 kibis ah iyo 2 malaay. Rabbiga Ilaahayna ahow, boqorkii koonkow, kan dhulka dheef nooga soo dhaliyo waad ammaan tahay. Waa mucjiso. Suurta kal maaha. Ya yiraahdaan dadku ina ahay qaar waxay kugu magacaabaan Nabi Xaye ina tahay qaar kale waxay kugu magacaabaan Nabi Ilyas kuwa kalena waxay kugu magacaabaan nabiyada hore midkood oo geerida ka soo noolaaday idinkuna yaad ii malaysaan waxaa tahay Masiixa Ilaah qofna waxaan ha u sheeginaa duubana Masiixa waa inuu silcoon lana dilaa waana la dili doonaa maalin saddexaadna dhimashadu ka soo sara kici yaa xirteeda noqonaya sayidow xirtaada noqonaya laakiin marka hore aan buuxo reerkayga ku soo dhaho nabaday kii cayrooyid ka bilaaba gadaalna fiiriya ma mudna inuu ka tirsanaado boqortooyada ilaah haddii uu qof rabo inuu xirteeda noqdo waa inuu iloobaa naftiisa oona isku tallaabtiisa soo qaato maalin kasta wuu lumin doonaa qofkii isku dayay inuu naftiisa badbaadiyo naftaada haddaad ii qurto waxaan ku siinayaa nolosha dhabta ah muxuu qof ka faa'iidaya haddii dunida oo dhan la siiyo uu naftiisa waayo qof kasta waxbarideeda iyo anigaba ceeb la tahay kadib wiilka aadanaha wuu ceebeyn doonaa goortuu la soo noqdo ammaantiisa iyo tan aabbaha iyo daahirnimada malaa'igtiisa waa hubaal inay jiraan qaar aan dhimanayn halkan ilaahay ka arkaan boqortooyada ilaah kadib sayid ciise wuxuu watay butros yacquub iyo yoxaane buurta korkeeda si ay ula buriyo tamaan
intuu baryootamaayey muuqaalkiisa uu isbeddelay, korkiisana aad ayuu u dhalaalay. Durbadiiba laba nin ayuu la hadlay. Waxay kala ahaayeen nabi Muuse iyo nabi Iliyaas, oo ugu muuqday ammaanta jannada soo degaysa. Waxaad fulinaysaan amarada Ilaah, waxaad ku dhimanaysaa Yeruusaalem. Intay sii baxayeen, Butros wuxuu ku yiri Sayid Ciise, Sayidow, wanaagsanaa inaan kula joogno. Waxaan samaynaynaa saddex teendho. Mid adaan kuu samaynaynaa. Intuu Butros hadlayay, daruur ayaa ku hagoogsatay. Xertii wayna cabsadeen. Cod ayaa ka soo dhex yeeray daruuraha oo ku amray, kani waa wiilkaygii, aniga aan doortay, isaga uun maqla. Macallinow, macallinow, fadlan wiilkayga ii bogsi, fadlan, fadlan u kaalmee. Waa madigayga, xertaadan ka baryay inay iga bixiyaan wiilkayga ruuxda xun, maysan awoodin. Wixiinan qarni shareedka ah, intee idinla joogi doonaa oo idin sabri doonaa? Wiilkayga halkan keen. Chigiisana wuu boqsaday. Sidee cajiib u tahay. Sayidow, nabar sida loo tukado, siduu Nabi Yaxye xertiisa u baray tukashada. Markaad tukanaysaan dhaha, aabbahayga jannada ku jirow, magacaaga ha la sharfo, boqortooyadaaduna ha soo degato, doonishtaada sida jannada ku tahay dhulkana ka yeel, nasiib maalin walba kibis maalmeedkayaga, dembigayaga naga cafi, sidaan anaguba u cafino kuwa noo qaamaysan, ha nagu eegin jiribaadda, laakiin naga badbaadi sharta shaydaanka. Weydiista waadna heli doontaan. Raadiya waadna helaysaan. Garaaca iriddana waa la idinka furi doonaa. Qof kastoo weydiistana wuu heli doonaa. Kii raadiyana wuu helaa. Qof kastoo iridda garaaca waa laga furi doonaa. Haddii aad tahay aabbe, miyaad siin lahayd wiilkaaga? Mas markuu ku weydiistay kalluun ama dibqalooc markuu ku weydiistay ukun? Si kastood u xun tihiin, waad ogtihiin sidaad u siin lahaydeen wax wanaagsan carruurtiina.
inta in leeg ayuu aabbaha samada ku jiraa uu ruuxa quduskaasiin ayaa kuwa weydiistaa. Waxaan idiin sheegayaa, ha ka fikirina noloshiina waxaad cuni doontaan ama waxaad xiran doontaan. Noloshu way ka badan tahay cunto, jirkuna wuu ka badan yahay dhar. Bal ka fikir tukaha, mana abuurtaan mana goostaan, bakaarna ma laha, sidoo kale bakaarna uma duugna, welina ilaah uu quudiyaa. Oo inta in leeg ayaad ka qiimo badan tihiin shimbiraha. Midkeebaa walwal noloshiisa isaguu ku dheereen karaa. Haddii aadan waxaas yar samayn karin, maxaad ugu walwalaysan inta kale? Bal ka fikir ubaxyada siday u baxayaan, iyagu ma shaqayn karaan mana wareegi karaan. Welina Nebi Suleymaan dharka boqortooyadiisii umuusan labisanin kuwan midkood. Haddii Ilaah uu dhar maanta uu guntiyo caws oo uu beritana lagu tuuro dabka, intee in leeg ayaad hubtaan inuu idinka dhar idin hubin doono? Kuwa yahow rumaysadka daran. Sayidow, rumaysadka noo siyaadi. Haddii rumaysad la eeg inin khardala, waxaad ku amri lahaydeen geedkan weyn xididadiisa kor u sii baddana ku beera, wayna idin adeeci doonaan. Damacyada dambiga waa hubaal inay imanayaan, laakiin waxaa halaagsamay kii keenaa. Waxaa u wanaagsanayd in dhagax weyn qortisa lagu xiro badda lagu tuuro intuu kuwan yaryar duufsan lahaa. Sidee u egtahay boqortooyada Ilaah? Waxay u egtahay nin ayaa ku abuuray beertiisa iniin khardal ah. Dhirtii ayaa dhalatay oo geed weyn noqotay. Shimbirihiina laamihii ayay ka kor dhisteen abuul. Ma ogi waxa uu baraayo. Maxaad wax ula cunaysaa, ulana cabbaysaa kuwan cashuur qaadayaasha iyo dembiilayaasha kale? Dadka ku wada fiyow dhakhtar uma baahna, laakiinse ku wada jirin oo keliya. Uma imaanin inaan u sheego kuwa wanaagsan oo keliya inay toobad keenaan, laakiinse dembiilayaasha ayaan u yimid. Mar kale boqortooyadaada wax ku saabsan noo sheeg. Koox yahay yaar, ha cabsanina. Aabbihiin wuxuu ku qanacsan yahay inuu idin siiyo boqortooyadiisa, hantidiina oo dhan iibi hoos iyo masaakiinta. Isa sii abaalmari ma aan dhammaanin intaajir nimadiina ku keensada jannada halkaa aysan ku kala dhinmaynin. Waayo halkaas ma laha tuu kaa xadaaya hantidaada ama xasharaad kaa baabi'inaya. Qalbigaaguna wuxuu yahay halka ay tahay taajirnimadaada. Haweeney, xor ayaad ka tahay xanuun. Weynaayee, weynaayee, Rabbiga! Toban iyo siddeed sano ayaan tuur lahaa. Rabbiyow, barako! Waxaa jirta in aan shaqayno lix maalmood. Ima oo maalin ka mid ah si lagu bogsiiyo, laakiin maalinta nasiinada ha imanin. La wajiilayaalow, midkiina haduu dabarka ka furo dameerkiisa oo moorada ka bixiyo si uu biyo u soo siiyo maalinta nasiinada. Hadda waata ina Nebi Ibraahim oo uu 18 sano u xirxirnaa shaydaanka, miyaana iyada laga horayn in tuurtii jirada ahayd maalinta nasiinada?
معلم وناكسن ومحان سميا سي ان وحلو نولوش دائمك اه محاد يو يريسان وناكسن اه قف وناكسن مجيرو اله مويه واتقانا امرضو دان هجلن معسي هنقرن قعن كوديق لقفنا هما سبيدان حشمي هويدا ايو آبها إلا انتان يرى امرضان ايو كودق ما ولي واحد تيري هال ارن اونا باهنات سميسو وأناد إيبسو هانتي دادا سيسانا مساكينتا تنداد كوتا تيري دونتا كدبنا كالا يو حرتا يدنقو لكن اغانا أستان نهي تاجرين اه سيدا وادك تاين قف تاجر اه او غلو بغرتو يدا إله ويكو عادك تاين قف تاجر اه غلو بغرتو يدا إله وحاكسال إنو راتي كدا حدو سعر بدل كيدا او محا حريبا وحن بني آدم كو أودين أيو إله أودا إله بغرتو يدسو غرمي إما دونتا بغرتو يد إله كوما إما نسو قابات أركي كرتان ما ديه كرغفنا فيري واتن أم واتاس واي بغرتو يد إله ويدن كو جرتا كدي بادوري دونتان أركتد الله وشد ما أنت ويلك آدنها لكن ما أركي دونتان سيدا برغضو يلبرغسيل إركا دانكا دان أغوطافتو أيي ماننتا ويلك آدنها ناقون دونتا لكن وعينو سيد داران أسلعو داتكونا أوديدان ماننتا دان waxa barakeysan kaad isku sii wax u arkeysaan waayo nabiye badan iyo boqor ayaa damcayay arkaantaas mana aysan arkin oo ma ay maqliin wax aad maqasheen maxaa sameeyna qoraalada maxaa ku qoran sidee u fasirnaaysan rabbiga ilaahaaga ku jeclow qalbigaaga oo dhan ruuxaaga oo dhan tabartaada oo dhan iyo maskaxdaada oo dhan دلس كاغن اجالو سيداد نفتا دو جاشا واسخان تهي تنسى ميا واد نولان دونتان يا دلس كايغا ماها عينكاس مانا اهان بخوركا نين ايا يرسلام كسعودا لأي ساقا اسعودا يريكو ماركي اي برعاد ويرتي ساقا فرتين قراعان اوغان التاقين نف اساقا كوچيرين وداد رير بني اسرائيل اها ايا چيتكي كويميد ماركو اركي نينكي ايو چيتكي دين اتليسا كلام مراي sidoo kale adeegaha macbudka ayaa soo maray jidka markuu ninkii arkay isaguna dhinaca kale maray laakiin in la soo ahareer samariyan oo jidka ku socdaalay ayaa ku yimid ninkii markuu arkay ninkii uu calal xumaaday uu dhawaadi ninkii saliid kaga dhayay dhaawacyadiisii kuna duubay kadibna uu aray demerkiisii oo geeyay alberto si qofka halkaas uu ogaado maalinta xigta wuxuu ninkii alberkada lahaa siiyay laba sumuni wuxuuna ku yiri ku dadaal ninkan wax alla wixii ku baxana soo laabashadee dambe ayaan ku siinayaa aad u malaynaysaan inuu deris wanaagsan u ahaa ninkii ay burcaddu furatay kan isaga uu naxariistay haddaba adiguba sidaa samee kaalay daaya caruurtaha iga celinina ha ii yimaadaane waayo boqortooyada ilaah kuwan oo kale ayaa iska leh waxaan sheegaa runtii mid kasta uu helin boqortooyada ilaah sida caruurtan yaryar oo kale ma galaayo dhexdeeda kii ku soo dhaweeyey caruurtan magacayga anigu soo dhaweeyey kii aniga isoo dhaweeyeyna wuxuu soo dhaweeyey kii aniga isoo diray kii idinka dhexdiina idinku hooseeya ayaa idinku weyn warhaye mahajira maxaa halkan ka socda ciisi reer nasreed ayaa ku dhinac maraya ciiso
عيسو ويكي بقر داودو إن حريسو ما حد ربتا إنا نكوسا مايا وحان ربا إنا نمرك لا وحاركو هدبا أرق رماشت كايا كوبوكسيي وان أركي كرا وان أركي كرا إلهابا أمان لي انتو سيد عيسى كسي جيدي يروسلام داد آد أبداً أي عميل كستقلو كلمي وحي ويدينيين إنو تسجدك لغو بادو إيو إنو واحد ليراده كبارو قورتو يدا إله غمتي من كوانبي سيد كايو يبد بادي ربيو لبت بادي لبت بادي ربيو جدك حق أن تس ذاتك ربي نمو أيايو أقلادين مقالة ياريكو وحا جرينين عشور قادك أحا ولغو مقا عابو سكايوس وحو آدو ربي إنو أركو عيسى وحو كوري جيت سيو أركو سكايوسو سودك ما أنت مرتعيان كوهي قرو ياغا قري جايجا. يا ربا إنا قري جي سومرتيو. يا سكايوس شو كوبرتي سيد عيسى. ده عيسو. وحنسينا يا. هنتدي إذا نسكيرة مساكين تا. يا هدي عن قف خياني وانو علينا يا إنك بدن أفرج بال مرة ما يسكرنا عشور قال الدبي علينا يا عشور تيسا ما الصور رجلي كفتا إلهو ما أنت قوس كان بدباديي نين كان وافار النبي إبراهيم ويلك أدنى وحوي من إنه راذي أو هنوني كوا باديو بي ليست وحنوب حنا يرسالين halkii nabiida oo dhan waxa ka qoray wiilka aadanaha kurumoobayso waxa loo gacan gelin doonaa kuwan reer bani israa'iil ahayn way ku jeesteesi doonaan suxun la dhaqmi aan dhufina doonaan wana la karbashi lana diri doona laakiin maanta saddexaad una sarakici doona in kastoo sayid ciise uu ogaa in loo diri doono dunuubta bini aadamka wuxuu go'aansaday inuu qaado jidka yeruusalem wuxuu labo ka mid ah xirtiisa u diray inay u keenaan dameer intuu sii sarnaa dadkii badnaa aad ayay ugu reynreynayeen ilaana u ammaanaya iyagoo ku naadinaya sayid ciise waa boqor أمر إلي آموسان هدي أي آموسي لها يين لأيحان تنفتو ذا أي قيرين لها محافر الكاسي الفاشقة في دمجان في سكين هذا موسيقى
Sayid Ciise wuxuu ku soo dhawaaday Yerusalem markuu arkayna wuu u baroortay. Haddii aad ogaan lahayd maalinta jidka nabadda, laakiin waad iska indho tirteen. Waqti ayaa iman doona markuu cadowgiinnu derbi idinku wareejin doonaan, kuna dhex awdantaan dhinac kastana niga weeraraan, oo derbiyada dhexdoodana nigu dili doonaan. Carruurtiina idinkuba dhammaan way idin baabi'in doonaan, waayo maydan fahmin waqtigii ilaah idin badbaadin lahaa. Macbuudka quduusan ee Yerusalem wuxuu noqday xarun ganacsi intii uu noqon lahaa goob cibaado. Shan, lix, todoba, sideed, toban, kow iyo toban, laba iyo toban, afar iyo toban, shan iyo toban, lix iyo toban, todoba iyo toban, sideed iyo toban, sagaal iyo toban, labaatan, kow iyo labaatan, laba iyo labaatan, saddex iyo labaatan, afar iyo labaatan, shan iyo labaatan. Way qoran tahay gurigeyga waa inuu ahaada guri lagu cibaadaysto, laakiin waxaad u beddesheen goob tuugo. Wuxuu ku sii jeedaa xoolahayga. Jooji isaga, jooji isaga. Mucaaradka ayaa ku sii kordhayay siyaasiinta iyo madaxda diimaha qaarkood, waayo dadku waxay ku andacoodeen inuu Sayid Ciise yahay boqor. Dad badan waxay u soo dhoweeyeen sidii boqorkii reer Bini Israa'iil. Boqor ah! Waa boqorkii kuwa tuugsada iyo tuugta. Horey ayaan u aragnay noo Ciise. Boqornimay ku andacoonayaan oo la iloobayaan. Hays indhatirin! Hirtiisu way sii badanayaan. Dadkuna way u riyaaqayaan. Waxay u maleeyeen boqor. Hadda waxaan idinkaga dhigayaa, haddii uu ninkan wax dhib ah keeno, idinka ayaa ka mas'uul ah. Malaha wuu saxsan yahay. Waa waqtigii aan ka hortagi lahayn. Sayid Ciise wuxuu waday inuu canaanto calimiinta sharciga Nabi Muuse iyo culimada diimaha kale, waayo ilaa sharcigiisa ayay dadka barayeen kumana dhaqmaynin. Intuu macbuudka dhexdiisa joogay ayaa wuxuu arkay carmalad maskiin ahayd oo labo sumani ku ridayso sanduuqa sadaqada. Waxaan idin leeyahay, carmalada masaakiinta waxay dhiibtay wax ka badan kuwa kale, waayo dadkan oo dhan hantidooda badan ayay wax ka sadaqaysteen, laakiin masaakiin ha ahaatee wixii yaraa ay lahayd ayay sadaqaysatay. Noo sheeg, ayaa ku siiyey awoodda aad wax ku barayso? Awooddani halkay kaaga timid? Waxbaan idin weyndiinayaa. Yaxye, awooddii uu ku biyo daahirinayay ma ilaah mise bini'aadamkay ka timid? Maxaana ugu jawaabnaa? Haddii nidhaahno ilaah xaggii wuxuu na dhihi, maxaad u diideen? Haddii aan niraano xagga bini'aadinka, dadka ayaana dhagaynaya. Waxay u haastaan inaa Yaxye nebi ahaa. Ma garanayna awoodda asalkeeda. Aniguna idiin sheegi maayo halkay awooddaasi ay ka timid. Nin beerelay ah wuxuu abuurtay beer canab ah, kana kireystay beerelay kale. Kadib reerkiisii ayuu ka socdaalay muddo badan. Markii ay isugu yimaadeen inay goostaan mirihii beerta,
adeegyaalkiisa ayuu u dirsaday beerelaydii inay u soo ururiyaan qaybtii uu canabka ku lahaa. Beerelaydii adeegihii waxba uma dhiibin, waanay garaaceen. Adeegyo kale ayuu u diray, laakiin isagana intay soo garaaceen ayay weliba soo fadeexaysteen, eberkiisuna soo laabtay. Kadib adeegihii saddexaad ayuu ninkii haddana u diray, isagana waa la soo garaacay, bannaankana lagu soo tuuray. Ninkii beerta canabka lahaa wuxuu is yidhi, haddaan gartay waxaan samaynayo, kolkan waxaan u dirayaa wiilkayga oon aadka u jeclahay. Runtii way darajayn doonaan. Markii ay beereladii arkeen wiilkii oo soo socda ayaa waxay isdhaheen, kan waa kii dhaxalka lahaa, aan dilno si aynu beerta u lahaano. Sayidow, sheekada noo wad. Beerta canabka bannaankeeda ayay u soo bixiyeen, wayna dileen. Muxuu ninka beerelayda ku sameyn kuwa kale? Wuu tegi doonaa beerelayda, wuuna dili doonaa, kadibna kuwa kale ayuu beerta siin. Dhegaysta qoraalkan macnihiisa. Dhagaxii kuwa wax dhista u diideen sida bilaa macne, wuxuu noqdaa dhagaxii aasaaska. Kii kastoo ku turanturooda dhagaxaas gabalgabal ayuu u kala go'i doonaa. Dhagaxaas qofkii uu ku soo dhacana wuxuu u burburiyaa budo ahaan. Macallinow, waan ognahay inaad runta ilaah baraysid. Waan ognahay inaad qofna ka cabsanaynin. Sidaas awgeed runta ilaahna bar. Nala tali, sharcigeenna ma inoo ogol yahay inaan canshuur siino boqorka Roomaanka? Rabbiyow, iska jiri, yaysan ku qiyaamin. Itusu muni Roomaana. Wejigan sumniga ku sawiran waayo boqorka. Wuxuu boqorku leeyahay? Boqorka siiya. Wuxuu ilaah leeyahay? Ilaah siiya. Maxaad ugu jawaabaysaan taas? Waxaa la gaaray maalinta iidda kormaridda ee Basar, loona gowracay wanka oo ay ku iidayeen addoommadii waddanka Masaarida uu ilaah ka soo furtay. Sayid Ciise wuxuu horey u diyaariyey Butros iyo Yoxana si ay ugu diyaariyaan kibista kormaridda. Aad ayaan u rabay inaan iidda kormaridda idinla cuno ka hor intaan la islicin. Waan idiin sheegayaa, mar kale kibista ma idinla cunayo ilaa boqortooyada ilaah ka hirgelayso. Rabbiyow, ilaahow, adigaan ku ammaanaynaa boqorkii koonkow oo ka keena canabka geedkiisa. Kan qaata oona isla wadaaga dhexdiina. Waqti kale canabka geedkiisa ma idinla cabi doono ilaa ay boqortooyada ilaah ka soo muuqato. Rabbiyow, ilaahaynow, adigaan ku ammaanaynaa boqorkii koonkow kan dhulka kibista ka soo bixiyo. Kibistani waxay matalaysaa jirkeyga oo daraadiin loo bixiyey. U cuna si aad ii soo xasuusataan. Dheecaanka canabka waxay matalaysaa axdiga cusub ee ilaah, taasoo ah dhiiggeyga oo daraadin loo daadiyey. Oo bal eega, kan aniga ikhyaami doono halkan ayuu fadhiyaa. Aniga wiilka aadanaha waan dhimanaa siduu ilaah horey iigu talagalay, laakiinse qofka aniga cadowga yaama wuu halaagsan yahay. Ma aniga
kan dhaxdin idinku weyn ha idinku yaraado. Kan idin talinaya adeegihiin ha ahaado. Adduunka dhaqankeedu waa qofka fadhigiisa cunto loogu keeno ayaa ka weynkan u adeegaya. Oo taasirun miyaa? Ha, waa sidaas. Laakiin aniga dhaqankeygu uu ka bedelan yahay taasi, waxaan u yimid inaan kuwa kale u adeego. Wax badan ayaad ila joogteen ilana dhibtooteen. Sidaas awgeed ayuu aabbahay wuxuu ii siiyey awood aniga wax ku hoggaamiyo. Sidaa awgeed ayaan aniga waxaan idin siinayaa awooddeeda si aad u hoggaamisaan. Boqortooyadeeda dhexdeeda ayaan wax iskula cunaynaa kuna cabbi doonaa si aad u xukuntaan 12 qabiil ee reer Israa'iil. Rabbiyow, qofku qiyaani kara ma jiro markaas. Idhegeysa Simoonow, waa shaydaan siduu rabay inuu dhammaantiin idin jaribo. Wuxuu rabaa inuu idin kala qaybiyo sida masagada loo haadiyo. Anigu waxaan kugu duceeyey inuu rumaysadkaagu khasaarin. Markaad ii toobad keento, xerta kalena ku dhiiri geli. Sayidow, anigu waxaan diyaar u ahaa inaan xabsiga kula galo oo weliba kula dhinto. Idhegeysa Butrosow, runtii intuu diiqu ciin subaxan ka hor 3 jeer ayaad idafiri. Markaan hore idin diray lacag iyo boorso la'aan wax ma weydiin? Maya, waxba. Hadda qofkii lacag iyo boorso haysta horey u qaado. Waaba sida go'aag inaad gaddo oo seef gadato. Waan idin sheegayaa, sida hore qoraalka laygu saadaaliyey in aniga lagu tirin doono dambiilayaasha, wixii hore aniga laygu qoray hadda ayay dhacayaan. Rabbi yuu arag, waa kuwan 2 seefood. Maya, nagada Joji. Guddiga diinta waxay u kulmeen qorshe ay ku dilaan Sayid Ciise. Kadib Shaydaan ayaa galay maskaxdii Yudas Iskariot oo ka tirsanaa 12 rasuul. Guddiga diinta ayuu u diyaariyey siduu ugu soo gacangelin lahaa Sayid Ciise. Sayid Ciise wuxuu ka tagay Yerusalem wuxuuna koray buur Sayatuun si uu ugu baryo tamo. Barya si aadan ugu dhicin jirabaada. Yudas Iskariot wuxuu Ciise Masiix ku gacangeliyey 30 simoni oo qalin ah darteed. Sayid Ciise uu ogaa in goortuu dadku dembigooda dartood u dhimanaayo la gaaray. Sidaas awgeed ayuu u baryootamay. Aabow, haddii rabitaankaaga tahay koobkan sida Ciise iga fogeeye, laakiinse rabitaankayga ma aha rabitaankaaga ha ahaato. Malak samada uga soo muuqday oo isaga awood dhiirigelin siinayay. Intuu ku silcayay baryootan, ayaa dhididkiisa u noqday dhiig dhulka ku da'aya. Maxaad u hurdaysaan? Soo kaca. Baryootama si aadan ugu dhicin jiribaadda.
You dare so? But don't crush it. Cut the garter wheel. Get out of here. Kwani, safe. I'm pulling the garter mina. Kala ya hira. Samen intas. Ya, waya. Selamat kini pada tuai boksoti. Muhadilat madan safe. Ia orang musid ani wajar lawah. Ani yang mana kestuhan idan lecuk mabut kah mana idan harin. Lakin sewaktu ini ayah lagari. ووقتي مقدق شيدانك حكومة يي حرا سأذك وإلى عليا. مركز سيد عيسى قبتن أوجيين وذاتك معبود الجريسة. وين كوجيس جيسين يجو رحايا إسقوا بقر كرير بن إسرائيل. واقع وبقراتك. سيد النوشة واحد عدونا. بقرو من بدبادنا عيسى. ها نيكان وا عيسى حرتيسا ناقي هي اني نيكان ما بكرناي انا اسكو اركي ادك يالكا ديان نحي oo hadda waxa deesa waxaad kamid tahay xirtiisa maya ma ihi شكل عام إن كان وإيسا هرتيسة ويقولي سوحو قحض لا يالله جدا رأي قليلي ورسكتك إيقدا هنوكو مقرنا يوحد شيئيس مركاسا سيد عيسى قدال أسوفيري بوتروس كدي بوحو بوتروس سوحسوستي هذالكي ربي جيسى عيسى أولها انتو ديق عين مان تصدح جير أياد إدفري سيدو يا عافي ربي هو أنك تفري لكن هذا هو أنك ولا أبتي كنا تفري أريد أنك كرنا يا سيدا أدردت أدقنا أي عرون لكن أدق أنك قيلنا هنا إن أتقرب نسيس أذيك أدن بك إن عافين كره ربي يهو معايا لجعيل كاقي يكون حريصه أني كان أدن بك إذي عافي يا كوكو دفتي سادالي بل سادالي مركان يا كوكو دفن دورا Jojia andahe keena golaha diinta horteeda saao guddiga diinta ayaa la horkeenay sayid ciise masiix si ay u xukumaan
نوشيك ما أريغا أهدوبانها مسيحة هديان إذين شيغو إماه غميسان إيسان هديان إذين كسؤالني ويديو مليغا جواب إيسان أنيغو أهويلك آدناه وحان فريسان دونا يعان تميدك إله قادرك وما أذيغا ويلك إله ها أذيغا يريئنا نهاي فرنوي جسي عبود أخطان قونا يو غاديك الله ديكي سوء سرطي ونا عرضي أنا غابا مقلني كفار نمديسا وإن لقينا بلا تسيء أن عدل وهلنا دقاق سيد عيسى انت يودين اي اي بيلاتوس اوغيين سي اسaga dil loogu xukumo markaasa bilatos oo aha wakiilka boqolka romaanka maxaad soo kalaadeen maxaad u timaadeen ninka waxaan ka soo qabanay isagoo dadka duufsanaya boo weyn ku kee maamudka dhexdiisa ciqaabtii subaxayna ka yeelay anigu soo aan ninkan dilid ugu xukumo mahayo ninkan dambi buu galay wuxuu sheegay inay siin anshuur boqorka kuna anta ooday inuu yahay masiixa ama boqor boqora maadiga boqorka reer bani israa'iil ah ha sidaa tiri weeyaan wuxuu wax barida ka soo bilaabay gobolka galiili haddana intuu yimid reer galiili waaye ah ماشي بغر هرد أطلنا يي سيداس أوجد بغر هرد حاكمو إساق وحو جوغا يروسالم أجي هرد yaadku aan duuneysa ina adigu tahay ishee hertuna yaa ahaayeen dad badan waxay sheegeen inaad mucjiso wax ku sameeyso oo mucjisadaada itus jaale dadka oo dhan ayuu duufsanayay kuna anta ooday inuu yahay boqorka reer bani israa'iil ma kana boqor ah chaalayn ma baa aad u jugay Bilatos haggi soo celiya isaga gobolka maamula nin kan wax dambi ah oo lagu dilo ma laha sidaas waxaan ku xukumay in la karbaasho oo aan la iska siidaayo
dhaqankaagu waa inaad sanadkiiba maxbuus noo dayso iid kasta Barabas ninkan isku tilaabta ku qodba ha Barabas noo sii daa Adiga, adiga, kerbash isaga. dadka badankiis aad ayay u qeyliyeen iyagoo leh sayid ciise ha la dilo kadib bilaatos wuxuu amar ku bixiyey sayid ciise dilkiisa sida ay dadka rabeen barabaasna la soo daayo oo u xirnaa xabsi ka baxsasho iyo dil bilaatosna sayid ciise ayuu hoggaamiyaasha diinta reer bani israa'iil u dhiibay sidii iyagu rabeen ayaa loo yeelay Simonki reer Sayrin inta somar argaago soka dadiga so dhaqa adigaan ku bararanaynaa hoo biyaha cab hoo rabiyo cab haweenkii reer Yerusaalemey aniga hay bararanina laakiin ninkii caruurtiinu soo baroorta markaad wax xun aad samaynaysaan intuu geedku qoyan yahay markuu geedku qallo maxaad samayn lahaydeen ala hooyo ilaaha ku kalmeeyo Sayido, ilaah ayaan ku baryaynaa. Soo! Halkan keen, war soo! Dhaqso! Aad u dhaqso! Adiga soo! Dhaqso! Soo soo! Hore u soo! Dhaqso! Soo soo! Dhaqso! Soo soo! Soo soo! Soo! Thank you.
هر وسعسية كوهن عافي واي ايقو ما اوغا وحي سمينا يان وحو اسكاليقا يا بدبادية عان عرقنا هدو اس بدبادين كار ها نفتاده ان بدبادي حدي توبنا مسيحة تهي نتوس ان آدس كتلابتا كدقي كرتو ايه معجزة هذا وحنا قتوس سيد عيسى مسيح وحا لغو قدبي اسكتلابتا لابتو غو لحدودا سيدي اي نبيادي هوري استاذاليين بغلال سنة كهور بل ايغا بغور كان غو عيسى I'm going to go to the house. ماذا حيث كوركيسا أي وحلوغو كويي الواح كو قرانتهي بغر كرير بني إسرائيل رنتي هدي أدقو بغرتهي نفتاد أمبادبادي adiga miya dubana masiha adiga un isbad badi kidibna anaga ila makab sanaysid miya isku xukun baanay
لكن يسقى واحد دنبي أمو سمينين. يسقى سوا حسوسه مرقادي كو بغر آنو تمادو. وحنكو بلن قاضي يا ما انت تشاند هذا إلى شوكي دونا لحسا عمركي لقاري ايا دولكيو دان مقدي نغدي إلا سقال كساع قلب نمو daha xijaabka macbuudka halkaas ugu daahirsanaa ayaa laba meelood u kala dilaacay abo gama haga ايا روحيغا وديبتي تليه اسكرت مركو اركاي سدا سيد عيسى مسيح ودنتي ايو وخي كلي او دحاي ايو اله امانه اسغو له اله با مدن ها رنتي نين كان حق بو اها يوسف كي رير أرماتيا أو أها نين حق حبنك أه قدiga دينتا إساقو قوانكي دلستا عيسى الرالي كما أهين كدي بوحو أقلاشو وكدوغو ميتك عيسى كدونتي بيلاتوس كهور قرح دعي مالنتي نساشادة رالي نغا أهو أنغا ميتك سيد عيسان سورا عينا وايهي نخصدا ما لنتي نساشد أيا إنا سوها يسي subaxnimadii ayay ahayd maalinta ku xigtay nasashada dadka reer banu israa'iil oo haweenkii u soo qaadeen uunsi xagga habaasha ayay tageen halkaas oo meydkii sayid ciise la dhigay oo wakaas waxay arkeen dhagaxii weynaa habaasha irideeda ku daboolnaa oo laga leexiyey markii habaasha ay galeen meydkii sayid ciise masiix way ka waayeen maxaad qofno xabaasha dhexdeeda uga raadinaysaan halkan ma joogo mar hore u kacay waa soo noolaaday
oo ma xasustaan miya wuxuu idinku dhihi jiray in dad loo gacan gelinayo duubanaha masiixa iska tallaabtana lagu qadbi doono oo runtii dhiman doono laakiin maalinta saddexaad soo sara kici doono suga suga dhagaxii waa la giraangiriyey anaa galay laakiin meydkii sayidka waan ka weynay waa maxay meydkii sayidka xabaashalaba malaa'ig ayaa noo soo muuqdeen oo aad u bibirqaayo sida qoraxdii oo kale waxay noo sheegeen maxaa dadka nool uga raadinaysaan dadka dhintay waa run wuu soo sara kacay narumaysta oo na rumaysta rumayso xabaashi waa eber sayidkana dhimashadu ka soo sara kacay runtii wuu soo sara kacay butrosow isla waqtiga sayid ciise wuxuu istusay laba xirtiis ka mid ahaa waxay kala kulmeen xirtii ayay ula soo noqdeen runtii sayidku wuu soo sara kacay butrus ayuu istusay markan anaga jidka kula kulumay waan gara weynaybista kala jebiyey waaba sayidrabbigaa nool isagaa dhimashada ka soo sara kacay nabad korkiina ha ahaato maxaad su dhibaysaan muxuu qalbigiinu ka shakisan yahay arka gacmahayga iyo lugahayga kadib waxaa shaki la'aan ah inaan aniga ahay itaabta markaasaad ifahmaysaan reer akhraadka jir iyo lafo male aniguse waan leeyahay waxaanoo dhan markii horaan idiin sheegay inaan idinla joogaayo in wax alla wixii towreedka nebi muuse iyo nebiyada iyo sabuuradda la iga qoray wada rumoobaan sidii hore loo qoray in duubanaha masiixa dhimanaayo maalin saddexaadna soo sara kacayo farrinta wanaagsan ee magacayga ummadda oo dhan si aad ugu wacdisaan inay dembi dhaaf ku helayaan toobadkeenkooda markhaati baad tihiin nafteeda waxaan idiin soo diri ruuxa quduuska sida aabbahay iga ballan qaaday sidaa darteed halkan yeruusaalem dhexdeeda ku suga inta ruuxa quduuska idinku hibeenaya awoodda jannada ilaaha idin barakeeyo hana idin dhowro rabbiga aniga wuxuu siiyey awoodda dhulka iyo cirkaba sidaa darteed aada oo ku wacdiya ummadda oo dhan inay xerteeda noqdaan kuna biyo daahiriya magaca aabbaha kan wiilka iyo kan ruuxa quduska ah bara inay rabbiga u toobad keenaan runtii aniga waan idinla jiri doonaa ilaa iyo dhammaadka dunida ma idinka tagaayo mana idin dayacaayo nabiyaalkii waxay saadaaliyeen inuu eebbe soo diraayo masiixa uuna dembiyaalka ka badbaadinayo xiriirkoodana u soo celin doono xagga eebbahooda
نولوش سيد إيسا أيا آد نوغو عدينيسا إنو رنتي يحي بدباديه او بلنقاده إنو أسو درايو أدونك إشاعيا وحو ساداليي إناي قبر بكراه او ريسانيسو ويلنا قالي دونتو واينا نغطي إلاها أود ديسا إيو كلمت ديسا روح داهيركا أيا مريل او بكراه كو هاريسمي واينا او رودي مسيحنا سيداس أيو كل شيء سيدا يقول رالادو أشيغين للاشديسة وحي معجزة سمده ونقطة إيبا إنو ويل كان يهي مسيحة أو إيبا هينا أغو مقعابي ويل كييغا حدنا أدو إيبا حقيسة تدكو مركي سيعدس أركين وحي كلاي أركين إيبا أووديسة إيو مامل كيسة إساقو حدنا أبلان قادة أمديسة رميسة إنو بغرطييديسة دائنكا كلا واردون سيد عيسو وحو نولاشيسة أهيبايي سيلع أمد أورن درتيت كدبنا وصوص ركعي هنتي تاس وحي عديسي إنو كبقول استيقيري دا دوبانها إيسا مسيح وحويري وحان ليه هاي أود نولاشي دا عنكو هبايو كولانا صوص ركعو نولاشي إيسا مسيح وحي كرمو دي سيدي نبيالكي هوري أصاداليين وحي عديسي إنا يرنتهي إريقا إيبا أو وحبا لغما بدلين سيدي نبيالكي هوري عديين ربي أو إريقا قواردب أو دائم سيد عيسى وحو يري إركا يو دولك باي دمان دونان لكن إري جيغو ما دمان دونو إيبا ماركو دولك أومي آدان يو حاواسي أولان نولادان وغن رن ريان إيبوهو دا لكن إيوغو واي عاسيين أمارك إيبوهو دا عيبتاس درتيد أيا إيبوهو دا حرير كودي كوكالا قوي قرالادو وحي عدهيين إنو بنا آدانك أودان دمبابان و أبال كودو يحي دمشو دنبيلياش حرير لما لها إبها قدوسك أه لكن سي سيدا إبو أغو كيني وان كنا بدلي ويلكي نبي إبراهيم إنغانا إبا دوبانها عيسى مسيح وحو إنوغو سو ديري إنو دنبيغينا لوهي بيو أونا دنتو بدل كيني نولوشيسا دمشاديسا إيو ساركا عديسا وحي ديب أسو علينيسا حريركي أدحيي إبا iyo ummadii rumaysa sidaas awgeed kuwa ciise masiix xirtiisa noqda waxay ka badbaadayaan ciqaabta naarta daainka ah ee bahoodana kula waarayaan jannada sayid ciise xirtiisa wuxuu ku yiri daraaday qurmaha oo dhan ugu naadiya fariinta wanaagsan inuu eebo u dambi dhaafayo kuwa dambigooda ka toobad keena oo aniga i rumeyo sayid ciise masiix wuxuu kalo xirtiisa u balan qaaday inuu soo diraayo ruuxa quduuska ah si uu u tuso jidka toosan oo nasiyo awooday ugu dhaqmaan jidka eebe markay naagti dambileyda hayd noqotay xirti ciise masiix wuxuu ku yiri dambigaaga waa la cafiyay waana laga badbaadiyay waayo aniga adigu kalsoon tahay waliba sayid ciise wuxuu kulo yiri hadii ay dadku eebe aad u jeclaadaan waxay cadeynaysa in dambigooda la cafinaayo markuu dambiilo isku tilaabta saarna oona awoodarida haysay sayid ciise wuxuu ku yiri maanta jannada ayaad ila joogi doontaa kuwa ogolaada inay xirtiisa noqdaan waxay xiriirkooda ku bilaabayaan sida ducada tan eebaha naxariista badnaayo adigaa quduus ah wax walba adiga ka sarreeya aniga waan ka xumahay amarkaagan diiday waana kugu dambaabay waad ku mahadsan tahay inaad sayid ciise ii soo dirto kuna dhinto isku tilaabta daraaddii kadibna uu dib u soo sarakaco waxaan ku mahadinayaa silica iyo ciqaabta uu u maray aniga dembiyadayda daraaddood waxaan doonayaa inaan noqdo sayid ciise xirtiisa isaguna noqdo badbaadiyahayga iyo rabbigaygaba waxaan ku mahadinayaa sidaad ii cafisay oo boqortooyadaada daa'inka ah igu dartay waxaan kaa rabaa inaad ruuxa quduuska ii hibayso oo aad jidka xirnimadaada ii tusto ruuxa quduuska ah ha i siiyo awood uu qalbigayga kugu jeclaado oo aan ku noolaado nololaad raalli ka tahay oo ummadaha oo dhan ku ammaanaan meel kasta dunida ay joogaan aamiin sayid ciise xirtiis wuxuu u sheegay laxdaydu codkayga ay maqashaa waan aqaanaa iyaguna waa i soo raacaan sayid ciise masiix xertiisa way kulmaan maalin kastana way la hadlaan waxayna bartaan qoraallada eebbaha waxay ku dhaqmaan jidka sayid ciise waxayna u naadiyaan fariinta wanaagsan kuwa kale sayid ciise masiix
wuxuu xirtiisa ku hagaa kuna dhiirigeliyaa jidka toosan kuna hibeeyaa awoodda ruuxa quduuska ah waxay maankooda ku hayaan murtida duubanaha sayid ciise masiix xirtiisuna wuxuu u ballanqaaday markuu daruuraha sare ugu kacay isagoo leh eebbahay wuxuu i siiyey awood buuxdo taa jannada iyo dhulkaba lagu maamulo xusuusnaada mar kasta waan idinla joogaa ilaa ay addunyadu ka dhammaanayso.